Beesha Cabdla Xaamud ayaa mag ku wareejisay Beesha Bah-Ogayslabe oo hore kiis dilaa uga dhaxdhacay taas oo labada beelood ay ka heshiyeen waxaana goobjoog ka ahaa goobta lagu kala wareegayay magta wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Cabdirsaaq Ataasha guddida nabadgelyada gobolka Sanaag iyo xildhibaano ka socday golaha guurtida Soomaaliland ugu horeyntiina waxa halkaasii ka hadlay Chief Aqil Keise, Chief Aqil Ismaaciil Muuse, Aqil Cabdullaahi Faarax Dhoore, waayeel iyo waxgarad kale. Osino Beesha Bah-Ogayslabe. Waanu kala qaadanay Facebook-ki hore 100 halaad oo lacag ah iyo 330 jifi ah ayaan u marinay way naga hayaan iyo gabadh ayaa Facebook-ki hore noogu jirta. Facebook-ka dambe lix iyo lixdan halaad baa u haray iyana ballan baanu kaleenahay ilaahay subxaana watacaala tacsidaas siciid cabdi warsame waxaan leenahay naxariistii jana allaha ka waraabiyo heshiiskaa wanaagsan ee ka dambeeyey dhacayna waxaan leenahay allaha inoo aqbalo akhyaarta iyo dadka waayeelada ka soo shaqeeyey iyo madaxdaas iyo culimmadii hawsha weyn ka gashay iyo dad iyo madaxda intaba nagu caawisay hawshaasi in saa u suurto gasho oo la helo iyagana mahad baan u celinayn inta wixii ka dib waxaan halkan ku bixinay sida uu caaqilka reerku sheegay 133 halaad oo ay 100 lacag tahay u dhigmaysay $30,000 iyo 33 halaad intiba waa naga gudbeen iyo gabadhina waxa weeye munaasabadeedan ayaan ku bixinayna waa Facebook-ki hore inta dambena waxa weeye 66 ka halaad ee dambena waxay leedahay ballan bay leedahay ballantii baan ku bixinayna waxaan kaloo idin sheegayna walaalay anagu haddaan nahay reerkaas waxaan magta dambe ee sharcigaannu marinayna sida saxa ah dhalka cid kale ayaanu siinaynaa ta kale aan taan wada leenahayna waa wada bixinaynaa arrimaha kale nabadgelyada ku eega kan la midka ana waa ka shaqeynaynaa sida tan looga soo shaqeeyay ayaanu uga soo shaqeynaynaa gobolka arrimaha caynkana ka jira inay dariiqan wada maraan oo sidan aynu uga wada qayb qaadano ayaan waxaan ka codsanaynaa guurtigan iyo waayeelkan iyo culimada tan iyo madaxda gobolka inay doorkan naga dhamaadaan sidaan u qorsheysanay anaguba maga hoodhamay inay naga soo afjarmaan halkan waxaan isugu nimi marxuum Saciid Cabdi Warsame Allah u naxariiste diyadiisi horaanteedii in lagu kala qaato baan isugu nimi heshiiska iyaga hore wuxuu ahaa 100 halaad oo dhagar ah iyo 100 halaad oo lacag ah iyo gabadh face hore inaanu kala qaadano waxaan ku ballanay gabadha iyo jifida iyo 100 lacagta ah booskan insha Allah Abdullah Kariim waxa lagu gudoomay 100 halaad oo lacagta ahaa iyo jifidi baa lagu gudoomay insha allahu gabadhiina insha allah qorsheeda haddaan isugu noqonayna waxa la yiri kullu makaan lahaa maqaal boos waliba dee wuxuu leeyahay hadalkiisa booskeedan gabadheeda insha allahu la tegeynaa bidmillaahi kariim insha allah bidmillaahi kariim hantida waa gudoonay intaas insha allah waa hantida halka lagu kala qaatay inaya cid alla cidda reer sanaaga oo nooc alla nooc ay doonto ahatay wax ka maqan yihiin waxaan ku soo dhaweynayaa insha allah bidmillaahi kariim iyadoo adduunka iyo aakhirada madaxa eegaysa in lagu kala baxo nabadgelyo iyo golo wanaagsan waxaan gudoonay geelaa la sheegay ee 133 ah sidaa la sheegayna gabadha warkeeduna waa xilli dambe wixii hadhay geela oo 76 halaadana insha allahu madashooda iyo meesheeda biidnillaahi tacaala waa u mahad celinaynaa cid kasta oo runtii hawshan ka qayb qaadatay waxaan leeyahay sidaa ragii hore sheegay dadka waxa dhaqa nabad haddaan wixii dhacaa la dhaahin oo laga daba tegin runtii waxma hagaagaan geestooda waxa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waayeelka madax dhaqameedka waxgaradka taliyayaasha ciidamada gobolka iyo guddoomiyaha guddida nabadaynta golaha guurtida Soomaaliland hore waxay odhan jireen godobta waxa tiraa guuyo xoolaha iyo gabadh godob reeba labadiiba waa ku dhanyaysaa kaalka waxay taas waxay qiraysaa godobtii inay tiranta waxay dii dambena waxaynu leenahay insha allah sidaas oo kale ha ku dhammaadeen walow allahu soo fududeeyo qolada tan laga sugayo wixii dambena qoladanna waxaan leeyahay samir iyo iimaan sidaa ay u qaateen allaha ugu allaha ku siiyo waa joogaan aad baa lagu faraxsanahay aad iyo aad bay u qurux badan tahay sidan ay dhumaata ayr waxayna ku dhammaadeen nabadgelyada wax badan baynu ka shaqaynay marka labaad xaaladdan waa mid raagtay waxaa si gobanimale ka yeelay oo samir iyo dulqaad muujiyey waxa weeye waa Bah-Ogayslabe waa ku ammaanaynaa kale Chief Case Ismaaciil Muuse oo isaguna aada ugu dadaalay inay magtanu baxsoonto
isagana waxaanu leenahay waa ku mahadsan tahay. Waxaan markhaati ka nahay labadan reer sida wanaagsan ay u kala baxeen oo wanaagsan ay qolana u qaadateen nabadgelyada, qolana iyaguna qoorkeen noqoto ku kahayn baxday. Aad iyo aad baan horta labada qolaba ugu mahadcelinaynaa. Labada beelood ee ku kala qaatay xoolaha labadaba waa u ducaynaynaa. Waliba beesha samirtayna aad baan ugu ducaynaynaa beesha Bah-Ogayslabe. Reerkaa qaatay wanaagga iyo sabirka qaatayna ilaahay meel xasanaad ilaahay ha u geliyo. Reerkan ballankii ku keenay diyadii ee lagula ballamay iyaguna qaateen ilaahay iyana ajar iyo xasanaad allah ka siiyo. Mar labaadka waxaan u ducaynayaa labada beelood ee Bah-Wadaag iyo Cabdalla Xaamud oo qolana samarkii qaadatay iyo sugustii qolana qaadatay sadkii oo ay bixiso iyo quuristii qaadatay qolada Bah-Ogayslabe. Waxaan leeyahay iska huwa khayr cawl khayr qaba allah idinku bedelo. arrintaa ka shaqaysayna waa arrin taariikhi ah oo nabadgelyo ah ee qolana samirtay qolana qaanbaxday inaynu una mahadnaqno una ducayno wixii u hadhayna in ilaahay u fududeeyo. waxaan beesha Bah-Ogayslabe uga mahad celinaynaa samirkii ay qaateen iyo dulqaadkii arrintaa ay ka galeen. waxaan leeyahay dhammaantiin ilaahay khayr iyo sharaf aydinku siiyo aydinku bedelo. beesha Cabdalla Xaamud ee magtan bixisay ee ugu horreeya jifca qolkayse oo muddadii uu heshiiskan soo saxeexay ciddii ugu horreysay u taliya ahaan ula yimid aan ahaa qoraalkii heshiiska labada beerood heshiiskii fuliyeyna waxaan leenahay beesha ilaahay khayrada siiyo. sidaa aad isaga soo ururiseen oo aad usoo diyaariseen magtii iyadoo cuslayd waxaan leeyahay ilaahay haydu fuday. meeshii Bah-Ogayslabe ee sabirtay waxaan leenahay cawl khayr qaba allah idin siiyo sidaad u sabirteenna allah idin ka mahadnaqo. beesha Cabdalla Xaamud iyaduna qaantii iska bixisayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. waxaan leenahay xoolaha halkaad ka soo saarteen meel khayr qaba cawl khayr qaba allah idin ku bedelo. ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey kusimaha bara saabka gobolka Sanaag aana gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maxamed Khaliif Nuur iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Cabdirasaaq Maxamed Ataasha. allah idin aqbal ducadii maanta xaggiinay jirtaa waayo ninka samra waa nabadgelyada keena magdiid waa nabadiid laakiin marka aanu xudhno magdiidka aanu ugu imanina. halkan labada beelood ee maanta aynu markhaatiga u noqonnay kala wareega ay la kala wareegayeen gashigii dhex maray labada beeloodba horena waa loogu duceeyey aniguna ilaahay waxaan uga barayaa sidaa loogu duceeyey ilaahay inuu aqbalo. aamiin. beesha Bah-Ogayslabe ama Bah-Wadaag way samreen. ninka samrana ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisu ku sheegay beesha Cabdalla Xaamud oo runtii caaqilkii kaysay halkan ka hadlayey oo sidaan taariikhda ku ogahay ilaa ingiriiskii soo taxnaa caaqila waxaan qirayaa inuu nabadoon yahay waana ku ammaanayaa runtii magwaafiyay bixiyeen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo